kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horseed Funny Media. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeyso aad danalkeena soo booqato, subscribe inoo saar furo gambareelka si muuqaaladeenna dambe ay kuu soo gaaraan mahadsanida. Muuqaalka cusub ee warbixintan waxaanu ku eegi doonaa maxaad kala socotaa shanta fanaan ee Soomaalida kuwooda ugu maseerka badan marka ay noqoto dhanka maseerka. Weliba dhanka hablaha ayaanu ka soo gudbin doonaa, oo hablaha ugu maseerka badan ee fanaaniinteenna ku jira ayaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalka warbixintani. Fadlan haddii aad fikir ka qabto warbixinta muuqaalka, qaybaha hoose ee komentiga ayaad inoogu reebi karaysaa. Sidoo kale muuqaalka like ayaad inoo saari karaysaan, waadna sii sheer garayn karaysaan muuqaalka adigoo ku sii baahinaya markaasi barahaaga bulshada. Haddaba ku soo dhowaada shanta fanaan ee haweenka ah ee Soomaaliyeed kuwooda ugu maseerka badan marka ay noqoto fanaaniinta Soomaaliyeeda. Fanaanada ugu horeysa aanu ku soo qaadan doonno waxay noqonaysaa fanaanada Asma Loaf. Asma Loaf waxay ka mid tahay fanaaniinta dumarka kuwooda ugu codka wanaagsan. Waxaa lagu tiriyaa dhinaca kale inay ka mid tahay haweenka ugu maseerka badan marka ay noqoto, balse maseerkeeda sida guud inta badan waa ay qarisaa. Laakiin waxaad ka dheehan karaysaa sida Axmed Weli Ibraahim Furulle ay gacanta ugu dhigtay, inkastoo ay tahay gabar aad u kalsooni badan marka ay noqoto fanaaniinta aadka u deggan qaybna ka ah dhanka haweenka. Ayay tahay midda ugu kalsoonida badan oo ay saygeeda Axmed Weli Ibraahim Furulle oo musician ah ay muddo badan wada nool yihiin. Hambalya ayaanu leenahay maseerka waxa uu ka mid yahay in la dareemo jacaylka, ama qofka inuu dareemo in qofkaasi uu jecel yahay. Dhinaca kale, fanaanada caanka ee Nadira Nairus. Nadira Nairus waxay ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu codka macaan, balse waxa ay tahay gabar aad u maseer badan. Marka aad aragto qosolkeeda iyo dhoolacadeynteeda, waxaa qaybka sidoo kale ah qaybaha kale ee murugada faralkeeda ku aadan dhanka maseerka, taasoo kaliftay in ay kala tagaan saygeedii ugu horreeyey. Waxaana jira arrimo hoose oo markaasi la qarinayo. Hase ahaatee, fanaanadu waxa aa la sheegaa in ay ku kala tageen maseer dartiisa, oo ay iyadu ka maseertay saaxiibba uu fanaankaasi lahaa. Si kastaba, waxa ay kaalinta labaad ka soo galaysaa haweenka ugu maseerka badan. Aanu ku sii soconnee fanaanada kale ee qaybta ka ah waa Farxiya Fiska. Farxiya Fiska waxaa lagu tilmaamaa inay tahay boqoradda heesaha Soomaaliga jiilka cusub, waxaana ay tahay fanaanad aad u cod macaan, balse waxaa dhinaca kale ay tahay haweeney ama gabar aad u maseer badan marka loo eego xiriiradeedii iyo qaabka inta ay u burbureen dib ugu soo kabsadeen. Sidaasi oo ay tahayna waxay ku jirtaa fanaaniinta ugu mas-uulsan dhanka dumarka marka ay noqoto, waana iyaduna waxay soo galaysaa hablaha ugu maseerka badan. Yaa kale oo aanu ku soo daraynaa liiskani waa fanaanada lagu magacaabo Hawakin. Waa gabar aad u deggan, sidoo kale dhoola cadeyn fiican, cod aad u wanaagsan leh, balse waxa ay iyaduna ku jirtaa fanaaniinta ugu maseerka badan kadib guurkeedii koowaad oo burburay, iyo waxyaabo badan oo jira. Maseerkuna ma noqon karayo qofka aad isqabtaa inaad u maseerto, oo sidoo kale maseer shaqana waa ay jirtaa, oo inta badan waxay ku jirtaa fanaaniinta dhanka shaqada marka ay tagto ka maseerta fanaaniinta kale. Liiska sidoo kale waxaa ku jira fanaaniinta caanka ah ee markaasi Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan waxaa lagu tiriyaa oo ay ka mid tahay fanaaniinta ugu codka wanaagsan, laakiin ma og tahay dhinaca kale inay tahay gabar aad u maseer badan dhanka shaqada iyo dhanka qoyska marka loo eego. Inkastoo ay soo kala tageen rag badan, haddana haatan waxay la nooshahay fanaanka Mursal Muuse, waxaana fanaanadu ay tahay mid ka maseertay Qadra Silimo iyo Mursal jaceylkooda, kadibna sidaasi ka dhex faa'iideysatay Mursal gacanta ku dhigtay. Haatanna ma ogola in maaragtay Mursal uu meelo kale ka baxo, waxaana ay u muujisaa mararka qaar in ay ka maseersan tahay, waana sababta aan liiskan iyadu ugu soo gabagabeynayno. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqato Horseed Funny Media, subscribe saaro furo gambareelka si muuqaaladeena dambe ay kuu soo garaan. Sidoo kale ha muugaanin gambaleelka inaad furato, like saarto, muuqaalka sii sheer garayso. Mahadsanid, waad ku mahadsan tahay la socodka akhbaaraadka halkan aanu soo gelinno.